inta wanaagsan ciyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha tiyuubo hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa qodobada wararkeena aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay dhigtay rekoorkii ugu xumaa 1989 kadib kulankii maanta ee ciyaartay xidiga hadeel eqti waliba Vinicius Junior oo ku tartamaya abaalmarinta Copa sanadka 2019 Napoli oo iyadu aan diidi doonin dalab haddii ay ka hesho isla markaana naadiyada camaaliqada waddankaasi Spain iyo Real Madrid iyo Barcelona oo ka fiirsanaya in Koulibaly ay la soo wareegaan. Golahaaya Tim Carroll ayaa waxa uu isagu ka hadlay barbarihii kooxdiisa Norwich ee ka keensatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuxuuna sheegay in garsooruhu uu hiliyay xidiga horyaalka waddankaasi Spain caawintiisuna ugu sarreeya waa Lionel Messi iyo waliba sida loo kala horreeyo ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Paris Saint Germainna waxay ka fikireen sidii Dybala uu la wareegi lahayd lambaadna wuxuu albaabka ka xiranayaa kooxda kubadda cagta Juventus. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan horyaalka waddanka Talyaaniga oo la wareegtay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan kadib markii Juventus ay kuftay Interna ay ka faa'iideysatay. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn daawadayaal ku soo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna sii sheergareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan ciyaarteena ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ee waddanka Talyaaniga uu hoggaamiyo tababare Antonio Conte ayaa ka faa'iideysatay kufitaankii kooxda kubadda cagta Juventus iyadoona kulanka Sassuolo iyo waliba Juventus oo isku garbadhaceen oo barbarayay 2-2 isla dhaafi waayeen, halka nadiga kubadda cagta ee Josipa Mesa ku ciyaartay Inter Milan iyadoo ay ka guuleysatay kooxda Spal. Inter ayaa guuleysatay oo 2-2 la timid, waxaana la tilmaamayaa xiddigeeda caanka ee Lautaro Martinez in iyadu uu ka caawiyey. Haddaba fursado dhowr ayaa la tilmaamayaa xiddigan inuu helay, balse waxaa la tilmaamayaa in uu lumiyey, inkastoo labadaasi gool naadiga kubadda cagta Inter Milan ay ku filnayd in hoggaankaasi rasmi ula wareegaan isla markaana Juventus iyadoo ay ka sara maraan. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa sidii ay uga soo ceshan lahayd hoggaanka naadiga kubadda cagta Inter Milan, balse sheekadu ma dhawaan doonto. Labada kooxoodba waxay wax waliba u sameyn doonaan sidii ay u dagaali lahaayeen, oo koox kastaba waxay doonaysaa horyaalka xiliyareedka inay ku guuleysato. Inter xiliyareedadii la soo dhaafay mustawaheedu waxa uu ahaa mid liitay, isla markaana lagama filayn in waxaanu idilay qaban karaan. Weli Conte waxa uu isagu muujinayaa inuu yahay haliyay u dagaalami kara horyaalka waddankaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ayaa la tilmaamayaa isagoo albaabka inuu ka xirtay kooxda kubadda cagta Juventus, kaas oo doonaysa xiddiga u dhashay waddanka Brazil William, kaas oo la filayo xilareedkan heshiiskiisa inuu ku soo gabagabo garoonka Stamford Bridge. Wararka waxaa intaa ku darayaan maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus Fabio Baratije maalmihii la soo dhaafay in booqasho ku tagay magaalada London ee waddanka Ingiriiska, waxaana uu doonayaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea wadahadal inuu kala furo. Sidoo kale nadiga kale Tottenham ayaa xidigo iyaguna ay ka doonayaan nadiga Juve. Nadiga reer Talyaani ayaa doonaysa William Pedro iyo waliba xidiga la yiraahdo Rodiger in nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea ay kala wareegaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventusna waxaa la tilmaamayaa in Tottenham ay ka doonayso xidiga Eriksson, kaasoo isaguna heshiiskiisa si bilaash ku dhici doona. Frank Lampard ayaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Juventus albaabka uu ka xiranayo, isla markaana waxa uu sheegay in diyaar uu yahay William heshiiska la cusboonaysiiyo. Nadiga kubadda cagta Blues ayaanu cusboonaysiin doonin wax ka badan hal xiliyareed, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Chelsea nidaamkeedu yahay xidiga marka heshiiskiisu hal xiliyareed uu ka dhiman yahay, kaliya hal xiliyareed in lagu daro ama marka uu dhammaanayaba wax ka badan xiliyareed ayaan lagu dareenin sababo ku aadan da'diisa oo xidiga sii korortay.
nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ee waddankaasi Faransiiska ayaa leeyahay Paulo Dybala iyadu waxa ay doonaysaa xidigaas inay ka soo qaadato kooxda kubadda cagta Bianconeri shabakada Calcio Mercato ee waddanka Talyaaniga waxay ku warramaysaa nadiga Paris Saint-Germain haatan bisha January inay adkaan doonto in xidigan ay la soo wareegaan sidaas daraadeed marka uu dhamaado xilliyareedka ay doonayaan xidigan inay soo qaataan nadiga kubadda cagta Juventus ayaa horay u sheegtay xidiga cid kastoo doonaysa 100 milyan in lagu heli karo isla markaana Dybala ayaa la tilmaamaya nadiga Faransiiska hore inay u diiday qiimahaasi laakiin haatan nadiga kubadda cagta Juventus weli maysan ka degin qiimahaasi waqti xidiga maniga cajiib oo la sameynayo kooxda inkastoo xilliyareedkan intiisa badan lagu soo bilaabay kaydka ayaa la tilmaamaya haddana waqti walba uu kooxda kuwad la soo moodo baniga cajiib inuu sameynayay haddana nadiga kubadda cagta Juventus ayaa leeyahay xidigan muhiim ayuu u ahaan doona maadaama heshiis ugula jiro ilaa iyo sanadka 2025 sidoo kale nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa iyadu waxay doonaysaa xidigaas inay soo qaataan isla markaana ay ku badashaan booska Neymar oo suurtagal ay tahay labada kooxood ee Real Madrid ama Barcelona gacantooda inuu ku dambeyn doono nadiga madaficda ee waddankaas Ingiriiska ee Arsenal ayaa la tilmaamaya in Norwich ay koor ku feenayso markana 2-2 ay isla dhaafay kooxda Norwich City shabakada Opta Joe ee rikoorada diiwaan gelisa ayaa waxay ku warramaysaa Arsenal inay iyadu ku fashilantay 6 kulan ee ugu dambeeyay PL-ka ay ciyaaraan waxaana la tilmaamaya 4 gool darro iyo 2 barbaray inay ka haystaan waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay sidaas ay dhacdo tan iyo bishii December 1994kii waqtigaasina waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal in uu maamulayay tababare George Graham Arsenal ayaa 8 kulan ugu dambeeyay guuleysan isla markaana waa sababtii ka dambeysay in xilka laga ceyriyo Unai Emery ninka Lumba oo kooxda kubadda cagta Arsenal iyadu loo dhiibay ayaa la tilmaamaya kulankiisa ugu horeeyay Lumba in kooxda kubadda cagta madaficdu uu barbaro ku hoggaamiyay geesta kale goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Norwich City ayaa waxa uu isagu ka hadlay kulankaasi isla markaana wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku nasiib badnayd in barbarahaasi heesho isla markaana barbaraha uu ka dhigan yahay mid garsooraha uu ka caawiyay ninka Carol ayaa ku guuleystay rigoora loo dhiga Aubameyang isagu in uu badbaadiyo ka hor inta aan VAR iyo amreen mar kale lagu celiyo kadib markii la sheegay labiin ka tirsan Norway in iyagu ay galeen gudaha boxka waxa la tilmaamaya ciyaarta inay ku soo gabagabowday 2-2 waxa uu isagu sheegay isla markaana waxa uu yiri inay wada hadleen xidiga la yiraahdo Mas'ud Ozil isla markaana wuxuu sheegay waqtigii iyagu ay u dabaaldegayeen goolka inay wada hadleen garsooruhu waxaan ku yiri adigu waad ku caawisay isla markaana waxaasi waxayeen waxyaabo kugu liita rigoorada inaad ku celisid ma jirto wax muujinaya isla markaana keenaya in lagu celiyo rigoorada ayuu yiri muhiimadeedu waxay ahayd in aan badbaadiyo isla markaana arintu waxay ahayd mid aan qurux badnayn falkaasi garsoorka ayaa ka caawiyay guushan ayaan heli lahayn balse nadiga kubadda cagta Arsenal barbara ayaa la siiyay annaga ayaana mudnayn guusha ayuu yiri mar warbaahinta la hadlayay warbaahinta dalka Talyaaniga waxay ku warramaysaa nadiga kubadda cagta Napoli ee waddanka Talyaaniga inay doonayso xidiga u dhashay waddanka Senegal Khalid Koulibaly in isagu la iibiyo marka uu dhamaado xilliyareedkan Corriere della Sport ee waddanka Talyaaniga ayaa waxay ku warramaysaa Napoli in mar kale qaladkii xilliyareedkii hore ay gashay in iyadu ay ku celin doonin 100 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Manchester United uu soo bandhigtay Koulibaly-na waxaa la tilmaamaya inay waafaqi doono ugu dambeyn nadiga ayaa diiday isla markaana waxaa la tilmaamaya in ninkan 28 jirkana uu isagu doonayo inuu sii joogo horyaalka waddanka Talyaaniga haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya gudoomiyaheedu inuu ka arinsanayo suurtagalnimada xidiga Koulibaly in la heli doono weliba qiimo jaban waxaana nadiga kubadda cagta Real ay ka fiirsanaysa xidigan hadii ay qaadan karayso sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa booska BK beddelkiisa inay ka dhigtaan isla markaana ninkan ayaa la tilmaamaya Samuel Umtiti in aan la isku halleyn karayn inuu isaguna suurtagal ay tahay beddel inuu ugu noqon doono maadaama dhaawacyadiisu ay bateen majalada France Football ee waddankaasi Faransiiska ayaa maanta waxaa hadda rasmi ah uga qaaday lacibka daada yar ee ugu fiican caalamka musharaxiintooda gaar ahaan abaalmarinta la yiraahdo Copa hadaba xafladda Ballon d'Or-ka lagu bixin doono ayaa la tilmaamaya in waddankaasi Faransiiska maalmimada birita fidnimadeeda iyadoo ay noqon doonto mid lagu go'aamin doono isla markaana la siin doono xidiga ugu muhiimsan xilliyareedka isla markaana uu noqon doono lacibka ugu fiican sanadka ee Ballon d'Or-kana la siin doono laacibiin dhowr ayaa la tilmaamaya abaalmarinta in iyagu ay ka soo muuqan doonaan
kuwa daayirada hadda waxaa ka mid ah xidiga la yiraahdo Samuel Choke oo isagoo Fal Real u ciyaara, xidiga Matias De Ligt oo isagoo Juventus, Matteo Guendouzi oo Arsenal, sidoo kale João Félix oo naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, Kai Havertz oo Bayer Leverkusen, sidoo kale xidiga la yiraahdo Keng oo isagoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia, sidoo kale waxaa leeyahay Moussa Kean oo Everton, sidoo kale Andre Leon oo Beledweyne ama Beledoda, Chado Sanjo oo Borussia Dortmund, iyo waliba Brazilianka xidiga Vinicius Junior oo Real Madrid. Lionel Messi ayaa hoggaaminaya liiska kubada buriyasha macaawiyasha ugu fiican xilliyareedkan, isagoona ka sarreeya xidiga Karim Benzema oo weeraryahanka kooxda kubada cagta Real Madrid. Adaba abaalmarinta Pichichi oo labada xidig ay ku tartamayaan ayaa waxaa hoggaaminaya xidiga la yiraahdo Karim Benzema, isla markaana 10 gool ayuu leeyahay, isagoona Messi isagu ku jiro kaalinta labaad, isla markaana uu leeyahay goolal 8. Hadaba labada xidig ayaa ku tartami doona, bal waxaa leeyahay abaalmarinta caawinta xidiga ugu caawinta badan horyaalka wadankaasi Spain, xilliyareedkan wuxuu yahay xidiga Lionel Messi, sidoo kale 5 gool ayuu caawiyay La Liga ayaa leeyahay. Xidigan ayaa la tilmaamay inuu ugu muhiimsan yahay kooxda kubadda cagta Blaugrana, sidoo kale wuxuu ka mid yahay abaalmarinta musharaxiinta ugu cadcad ee Ballon d'Or. Hadaba Karim Benzema ayaa la tilmaamay isaguna caawintiisu 4 gool inay tahay, isla markaana kaalinta labaad uu ku jiro. Xidiga ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan isla markaana kooxda kubadda cagta ee malaha xilliyareedkan oo gaaminaya waxa wanaagsan haday goolalintiisa iyo rekordada kale tan iyo intii uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Juventus Rux Madeira Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa maalin walba maalinta ka dambeysa waxay u muuqanaysaa inay tahay mid sii liidato, isla markaana xaaladeedu waxay tahay mid iyadu maraysa bariga dhexe. Hadaba barbarihii ugu dambeeyay kulankii kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, naadigaasi ay kula ciyaartay garoonkeeda Old Trafford, ayaa la tilmaamaya in ay ku kala baxeen 2-2, waxaana barbarahaasi uu ka dhigan yahay 18 dhibcood, iyagu ay ka heleen 14 kulan ee ugu dambeeyay EPL-ka ay ciyaareen. Shabakada Optojo ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Manchester United gaartay rekoorkii ugu xumaa sanadkii 1988-kii la iyo 89-kii, haatana mar kale iyagu ay boqdeen rekoorkaasi oo ay soo tijaabiyeen. Rekoorkaasi ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo haatan inay doonaysay in ay baadkaato, balse naadiga kubadda cagta United ayaa heli kari weyday dhibca ka yar 18 dhibcood 14-kii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka ciyaartay. Warkeenni dunida ciyaaraha tuba naga inta daawadayaal, intaan u kulmi doono warka mid lamid. Asalaamun minallaahi calaykum.